inta loog yahay 3 qof ayaa ku dhimatay halka dhaawacna aan tiradooda la xaqiijin dagaal abaara 3 habeenimo ee xalay ka qarxay goob 90 km dhinaca waqooyi kaga beegan deegaanka qoril ee hoos yimaada magaalada Lascaanood dagaalkani ayaa la soo sheegay inuu u dhixeyay beelo ka soo kala jeeda maamul goboleedka Puntland iyo waliba magaalada Lascaanood iyadoona halkaasii la soo sheegayo in dhaawacyo kala duwan la soo gaarsiiyay magaalada Lascaanood iyo waliba magaalada Garoowe waxana markii waagu bariyay kulan degdeg ah isugu yimid odayaasha iyo waliba xuqaasha ka soo kala jeeda beelahani ku dhaqan magaalada Lascaanood meesha la yiraahdo duulanka ka dhacay qoriley ee uu soo qaaday Puntland iyo beesha Umar Maxamed ay kala hoggaaminayaan Cabdiweli oo Puntland madaxweynaheedii oo ay madaxtooyadiisa ka soo baxeen oo la wada og yahay oo dadku dhan og yahay majeerteenka kalena uusan og yahay uusan waxbarna ka qabanayn dadko dhanina og yahay hawshaas iyagaa bilaabay labada ninba bilaabay Cumar Maxamuudna Islaam Bashiir baa hoggaaminaya maratuur aha xogta dadku waxba kuma kala qarsoona wuxuu ku hanjabaya ilaashay meesha isku haysan mayno meeshana anaga ale meel dhul uu leeyahay kuma socono mana aanan aadin haddase iyagaa bilaabay kooda hadii Alla idmo la isugu imanaya waana iyagaa bilaabay dagaalka wuuna soconaya sidaana ku abshireen haddeerra khasaaruhu xagga iyaga waa 3 nin iyo 2 nin oo dhaawaca hawshaana labadoodaasaa ka mas-uula u qabanay haddaanu nahay beeshan baharsane xugaasheedii iyo waxgaradkeedii waxaanu cadaynaynaa dagaalka halkaa ka dhacay ee 7-aadka gaari lagu soo weeraray saaka waagu markuu beriyey ee tegnikada ah mas-uul waxaa ka ah Cabdiweli iyo Islaam Bashiir labadooduba ay ku sugan yihiin degmada Buurtille iyaga ayaa mas-uul ka ah halkaasaa laga soo ambabixiyey halkaasaa saadka iyo rasaasta iyo shidaalka laga soo siiyey ciidamadii BSTD baa ku jirta kuwa militariga ku jira waa dagaal abaabulan waa daldool waxaanu cadaynaynaa ummadda u cadaynaynaa iyo caalamka dhageysanaya waa dagaal aan loo kala harin hadday isin tahay iyo hadday Puntland oo madaxweynihii dagaalka hoggaaminaya tahay taasaanu cabaynaynaa sababtu waxa weeye ka madaxweynaha ah Puntland iyo ninka la yiraahdo Bashiir waxay wada joogeen meesha la yiraahdo Buurtille meesha ciidanka laga soo abaabulay iyada weeye meesha laga hoggaaminaya iyada weeye taasaanu cabaynaynaa waad ma maqlayseen inuu ayaamahan oo dhan uu ku wareegayay meesha la yiraahdo Gaalkacyo iyo Garoowe Buurtille saldhiggiisu ahaa taasaan ummadda u cadaynaynaa waxaanu u sheegaynaa inay dagaalka ku jabeen dabada lagaga dhacay xaq darro ay doonayeen xaq baanu ku dagaalamaynaa waana wadaynaa dagaalka haddii ayan joojin oo dalka iyaga iyo deegaanka iyaga ka bixin waxaan ummadda u cadaynaynaa oo u sheegaynaa ilaa 16 sannadood weli deegaankooda qof ku dhintay oo labada dhinac weli lama hayo deegaanka lagu dagaalamayo ee dagaalku ka socdaa waa baraagaha iyagii iyo magaalooyinka iyagii inaha Puntland Cabdiweli iyo ciidankiisa magacyuhu la kala baxay BS iyo madaxtooyada iyo Saarasoon iyo ay garshay maamul goboleedka Puntland ahaa 7 gaari ee 7-aadka gaari ee tegnikada ah ee cid waliba ogtahay horta waxaan idinku bushaareynaa in meesha ay ka dhacday guul ballaaran in dhaawacoodii iyo meydkoodii isagoo meeshii daadsan loogu yibi si karti leh oo raganimo leh oo geesinimona looga saaray deegaanka iyo sooniska ballaaran ee uu leenahay taa horta waa bushaare guudeeya waxaan leenahay waa bushaaro halgabayaashii dagaal ka qayb qaateena waxaan leenahay dadka taariikhda qori doonta ciidanka aad soo dirteen ee Puntland ee qaybihiisa kala duwan ahaa ee aad u soo dhiibteen 7-aadka gaari ee tegnikada waxaad qodida ku aada ku hawshanteen xabaal wadareedadii iyo kumeedkoodii iyo dhaawacoodii sita oo soo jabay bay horta idii imaanayaan arrin siyaasadaysan bayna ahayd mar labaad in loo doorto doorashada Puntland Cabdiweli Islaam Bashiir oo kursi bood garaynaya garab ballaaranna ku siinaya booskaasina waa jabay waxay la tahay siyaasaddu dee waa baasha waruureegto oo way jabtay mar haddii ciidankii jabay
سياسي أنت لو سبوت غريني دورشدة بدل سودو وقت غير ويا ماهر كاردينا تاسين ويدي ديسي وحن ربان تاو شيريا كتر سن إذا ما غويس كلا قد سن هدي إذا كان الدفاع اللي يدير ربي ودنك ودنك مكرتين يا ما بدل أن يدير ربي دفاع إنسي إذا كبدل أن نقدينو كسو دور بال إذا كيد كان على تي وريكو نيكو تشوف إذا كسو نقانا يان تاسين إذا كقول در هدي تهاي وحن لو بيش بحر السماء هل جنكا يدفاع عادي عاد بعد ما سنتين ويد كبر برتاعنا هاي قاد قول سن دون تان لكن تتكلم الشرع هبابيه وعم ربهن تان نقدين أما مريحان هن نقدين أما قادين هن نقدين الدارو الدارو تكليرها وحن وش يقلنا وروح هالك يا الله يري نوقف سنين إني ما كاسوليهين إلهي قادر كأنا قدرها لم تقول استي قدرها دي كسو دولين دوي هيان أبال كده ما أنت واه هيان وحرير كوسار استرتي